haweeweynaha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee ku boobay dalada Darweesh oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa daaranaa. Sugootinta madaxweynaha eelkiisu sii dhammaanayay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo muddo ku siman 7 sannadood hayay xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, sidoo kale waxay halkaasi ku soo dhaweeyeen kuna hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay talada qarankani Soomaaliland. Intii ay munaasabaddani socotay waxaa laga jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay haweenweynaha ku boobay dalada Darweesh, waxayna yidhaahdeen: waxaan leeyahay Muuse noqo daadihiye, isku wada bar iyo galbeedba cadaaladna ku gaadhsiiya ummadda uu maanta mas-uulka ka yahay, waayo dadka ma gaadho wax la siiyo ama xil loo magacaabo, laakiin waxa gaadha cadaalad. Cadaalad baan u baahanahay. Xilka ka sii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxaan leeyahay duca qabe, waad mahadsan tahay, si wanaagsan baad noo daadihisay 7 sannadood eed cilka haysay. Bini'aadmiguna cabatin ma waayo. Aniguse waxaan leeyahay madaxweynihii ugu qaalisanaa ee Soomaaliland soo maray weeye madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Cabdi Biixi Xildiin. Waxaana leeyahay madaxweyne, hambal iyo haddii aanu nahay ururka Darweesh, waxaanu halkan kaaga soo diraynaa hambal iyo aan la soo koobi karin adiga iyo xaasaskaaga Marwo Sahra Cabdillaahi Cabsiiye iyo Marwo Roode Axmed Cumar. Hambalyo waxaan uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xaasaskooda ayaan hambalyo uga dirayaa. Taasoo ay hambalyaynayaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylixi. Aad iyo aad baanu madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa, kuuguna ducaynaynaa, kuuna hambalyaynaynaa, kuna leenahay xilkan culus ee lagu idmaday ee lagu doortay Ilaahay horta ha kula garab galo. Ururkan Darweesh dalada mustaqbalka insha Allah bidmillaahi kariin waa dalad u adeegi doonta haweenweynaha 3 gobol, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Ururka Darweesh uu hambalyeynayo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylixi dhammaan marmooyinkooda. Aad iyo aad baan hambalyo iyo bogaadin aan ka sido dhammaan gabdhaha Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle u dhashay intayada fadhida intaw naga maqan aanu kuu soo gudbinaynaa madaxweyne. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay aqoonyahan Maxamed Baashi Xaaji Xasan, waxaanu yidhi gaar ahaan madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi oo ku ballaysimaya xukunkiisu inuu ku fidsanaado Soomaaliland oo dhan dhulkii uu Ingiriisku xukumi jiray, marra la yidhaaho waa heer waqooyi, marra qaldaan, marra Soomaaliland. waxa uu xukunkiisu la kulmay oo doorashadii ugu horreysay ee Muuse uu ku soo baxay ay tahay tii dhammiba 6 gobol ee Soomaaliland ay doorasho ka dhacdo. Horta waxa la yidhi hadba qofka tegaya iyo qofka jooga waxa la sii sagootiyaa qofka tegaya Soomaa. Waa halka rugaan falyeynaynaa oo leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay madaxweyneheenni 7 sannadood ina soo daadiirayay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaynu leenahay madaxdii tayale uu miyuhu waa tamadiyaa Axmed Toonkii lagu doortay waa taaladii guray isagoon taraysiyo kursiga Toorey lagu geelin oo tii mundeeliya higsada tabihii reer Gaandi oo taashkii nabadeed situu taliyay Gorron Turki iyo tan iyo Washington hadalladuu teedshay gwaankuu turjumay iyo siduu tuugsiga u diiday baarlamaanta Turkiga hayiyo guurtii lagu taamo tayisada haldoolka iyo sharcigu taabaqaad noqoy tallaabooyinka muuqda iyo tacab intuu gaaray tiro laguma soo koobo iyo tixiyo geeraar. Waa xiriirka Osaar Star TV Hargeysa.